السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت أي ملقها لي أنا طاونا إساي ميل كستاه وأتشوكتان كسر دوادا برنامج كيني نقايسي غوراركا أو آرابا آدنو غبرتين تطبات كيبا حلقان وقلي برنامج كيني أي غني أياه وحان كسو قادن دورنا يي حريركا دولة فدرالكا سوماليا أي لالي دحاي هاي دها عالم كوقع بلسان العكتا amurtaas waxa ay la gurfeynaya oo halkan ila jooga maxamed haaji maxamuud oo ah nin indheer garad ah oo wax ka bartay culuunta horumarinta iyo siyaasadda amniga haatan gacanta ku haya diyaar garaynta amaba qabanqaabada digriiga ugu sareeya jaamacad laga qaato maxamed ku soo dhawow barnaamijka aad iyo aad baad u mahadsantahay sida aynu la wada socono xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tan iyo intii laga saaray kumeel gaarnimada ee beesha caalamkuna ay aqoonsatay waxyaalaha waaweyn ee uu qabsoomay waxaa ka mid ah inay si toos ah ula macaamisho dowladaha adduunka iyo hay'adaha caalamiga ah ee adduunka waana wasiirka maaliyadda uu qaabilsan xukuumaddaasi waxa uu soo dejiyay qorshe la doonayo in lagula xisaabtamo hay'adaha lacagta u qaabilsan adduunka adiguna amuurahaas ayaad la socotay bal ka waran maxamedo marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa markii labaad aynu kulanno intii aan arkiisa joogay aad baan kuu soo dhoweynayaa adiga iyo Star TV arrinta haddii aynu gudagalno Soomaalida waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay muddo dheer ay kala maqnaayeen hay'adka caalamiga ah ee lacagaha bixiya ee loo yaqaan Bretton Woods loo yaqaan hay'adahaas waxa weeyaan World Bank oo shan hay'adood oo hoosays kugu jira iyo hay'adda weyn ee lacagta ee la yiraahdo International Monetary Fund ama IMF loo yaqaan hay'adka in badan bay Soomaalidu ka maqnay sida kala deeqo gargaar hay'adaha la siin jiray dhinaca humanitarian-ka ama aadamaha awal la siin jiray wuxuugaa kab dowladnimo oo dowladuhu ugu deeqi jireen sida Saudi Arabia, Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka oo kale way ugu deeqi jireen laakiin sida adduyadu u samaysan tahay lacagaha deeqaha ee adduyadu ay bixiyaan hay'adka adduunku bixiyaan ee lagu wada xisaabtamayo dalalka adduyadu oo dhan ay u baahan yihiin xataa kuwa waaweyn haday noqoto Soomaalidu muddo aad u fara badan maxamed way ka qatanay marka waxay ugu talagashay dowladdii Soomaaliya oo ahayd muddada dheer ilaa laga soo bilaabo 1989-kii ilaa iyo waqtigan aynu hadda joogno oo ah 2018-kii waa muddo dheer oo 29 sano taasoo dhan bay ka maqnayd oo gargaar iyo wuxuu na helisan karay marka maanta waxay dib ugu soo noqonaysaa siday u muuqato in ay bangiyada waaweyna lacagaha iyo hay-adka waaweyna lacagta adduunku ay dib ula macaamilaan Soomaalida ula macaamilaan dowladda Soomaaliya oo ay deeqo fara badan siiyaan oo ay miisaaniyadda ka kabaan oo arrimaha bulshada ugu horumariyaan oo ay infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka dekedaha ay ka mid yihiin airports-ka waxbarashada caafimaadka ceelasha nuqud iyo biyaha daaqsimaha beeraha waxyaabahaasoo dhan inay ka caawiyaan dhinaca xoolaha meel walba inay ka caawiyaan bay hadda u eegtahay waayo way isku soo dhowaanayaan waayo musuqii faraha badnaa ee lagu yaqaanay dowladda Soomaalida ayaabay tiri waan ka toobad keenayaa dowladda Soomaalidu dowladda Muqdisho joogtay Soomaaliya marka taasaa u eeg imika inay sidii oo kale u socoto haddii aynu ku noqonno nidaamka ay deeqahaas u bixi doonaan waxay ku xidhan tahay hadba ka runsheegidda dowladda Soomaaliya say uga runsheegto sanadkan soo socdo December ba fiscal year-ku sanadkan miisaaniyadda xilliga wadan walba kaga beeganta waxaan u malaynayaa inuu Soomaaliya December January iyada yahay bisha dabiiqadeeda 12-aad ama horaanta sanadku bisha January ilaa February xilliyadaas ay bixiyaan deymaha xilliyadaas ay bixiyaan fiscalka oo miisaaniyadka lasoo bandhiga marka halkaas ay ku caddaan doontaa inay guteen waajibkoogii oo dabiiqadeeda ay u furmaan oo deynta laga dhaafo haddii marka deynta laga dhaafana waxa furmi doona wixii waayo Soomaaliya waxyaabaha ugu weynee ka hayay inay deyn qaadato ama ay wax soo qaadato ama gargaar la siiyo waxaa ka kow ahaa deyn fara badan oo Soomaalida lagu lahaa oo dhammayd 6.3 waxa ku lahaa adduyada kale fara oo bilyan waxa ku lahaa adduyada
شن بليون يو يلعب بقول أو ملي أو مليون أو دولار وحكولها أدويدا على إلى international creditors كلا إلى هل بليون يو صدق بقول أو مليون وحكولها دولة تليانية مركز يجين توه نقول نزل بليون يشون بقول أو مليون مركز تعطي مساحة أو أما برد لقى دافو كلا مركز واحد نقول نزل دولة إن IMF the World Bank أي واحد فربضون وفران واحد على إلى هذا soft arm ك بحيان أي مركز يام بصورة كلا deynta faraha badan ee Soomaalida lagu leeyay intee in leeg ba suurtagal ah in laga dhaafi karo ama barba laga dhaafi karo suurtagal ma tahay sida ay dawladda Soomaaliya doonayso wax weeyaan dad riiqday oo dhibaatooday oo muddo fara badan dhibaato ku soo dhacday aanu nahay waxaan u baahanahay in iska mana bixin karno baahiyaha United oo fara badan yihiin muddada dheer short term iyo long term ka hata iskama bixin karo 20 ka sano soo socda waxa marka waxaan u baahanahay in laga dhaafo doodooda sidaas ay ahayd iyaga sanadkii 2012 markii dawladda permanent ka ee dawladda rasmiga ah laga dhigay Soomaaliya waa markay codsigan sameeyso intii hore waa laga cagajiyay laakiin 2016 markii loo soo dhaadhacay ayay noqotay IMF ta ay ballan qaado in hadii ay dadaal weyn la timaado oo wax bedelay marka lagaba tago hay'adahan lacagta waxa ay walaac weyn ka muujiyaan sida loo adeegsado ama waxa iyo sida lagu bixiyo macaawinooyinka iyo hantida ay Soomaaliya siiyaan oo musuq iyo waxyaabo la mid ah ayaa had iyo goorale meesha yaalo laga say isku qaabilayaan marka amurahaas maya dawladda Soomaaliya musuqi maye talaabooyin ka qaatay imi kala taaban karo oo lagu soo dhiisan karo horta musuqa waa waxa duuyada oo dhan ay ka samantahay wey eriga musuq marka la yiraahdo waa erig ballaaran oo macnayaal fara badan yeesha dawladaha duuyada ee hadda deynta qaata iyo cid walow adduunka ku dul doonba way adag tahay in la yiraahdo musuqoogu waa yar yihiin wadamo fara badan oo aad musuqoogu yar yahay baa jira laakiin wadan musuq ka badbaaday duuyada boqolkiiba boqol ka badbaaday taas waa dhinaca musuqa weyn dhinaca labaad hay-adkeena caalamiga ah ee siin jiray iyo cidda walow kaloo siin jirtay soomaaliya odhan jirtay waxbaanu deeqsiinnaa weligeed dowladda soomaaliya ka jirtay lacag la siiyey oo lagula xisaabtamay oo layidhi lacagta intaa leeg baa wax lagu siiyey wax ku qabso dowladuhu markay noqoto dowladda sacuudiga oo kale imaaraadka oo kale gadar oo kale wadamada kale galbeedka wax yar u dhiiba dowladda mooyaane wax caadi ah oo ay ku shaqayso nidaamkan fiscal policy-ga geli kara weligeed soomaalidu may sameyn marka hadde lama odhan karo hay-adda international hay-adda la yiraahdo transparency international mar walba way soo saartaa wax tiraada musuqmaasuqa soomaalidu koobay ka tahay laakiin markaad doctor soomaalidu maxay musuqday haddii la yidhaahdo way adkaanaysaa de waxbaba looma dhiibin maxay musuqdaa ma lihi taa musuq kama jiro soomaalida dowladdeeda musuq ma jiro musuq fara badan baa ka jira waayo waxaad aragtaa madaxweyne waloo la doortaaba inuu marka uu xilka ka dego guri weyn dhisto dibaddana uga baxo muqdisho dibadda uga baxo inta uu caruurtiisana ka rarto waliba raaxo wanaagsan uu ku noolaado waad arkaysaa inuu musuq jiro laakiin musuqa nooca lagula xisaabtami karo la odhan karo waxbay musuqdaa way adag tahay in lagu tilmaamo la yidhaahdo musuqa intaa leeg bay geysatay in la yidhaahdo aad bay u yar adag tahay waa tahay marka la eego dhinaca miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamaa in dakhligu uu kor u kac sameeyay sanadahan u dambeeyay waa maxay sababaha ugu waaweyn ee keenay xilligan in dakhligu kordho waxay u eeg tahay arrintaas waa waxa weeyaan arrin u baahan in si wanaagsan loo eego maxaa keenay Soomaaliya waxay doonaysay in deynta laga dhaafo shuruud baa timid lagu xiray ah deynta si lagaaga dhaafo waa inaad adiguna dalkaaga wax ka soo saartaa oo cashuur wanaagsan aad ururisaa oo cashuur ururin fiican aad keentaa oo qiyaastaa leh marka waanu kaa dhaafaynaa taas waa arrinka koowaad weeye iyagu marka waxay sameeyeen si waxaan ay u dhacaan oo dakhligu soo kordho
waxa la yiraahdaa corporate income tax ka la yiraahdo ee kambaniyada waaweyn sida maaragtay ama hormuud oo kale ama olympic oo kale ee kambaniyada telecommunication ku ay u badan yihiin ama dahabshiil oo kale oo hay'adda kale maaragtay iyaduna ah ee maxaa ahay shirkadda lacagta ee xawaaladda in la eego in la cashuuro oo si wanaagsan loo cashuuro kow bay sameeyeen waxay sameeyeen shaqaaluhu iyo dowladda inay income tax shaarka la siiyo inay cashuur ka jiraan markii hore baarlamaanka ugu aad u fara badan oo ogtahay tirada uu leeyahay 300 iyo siyaana markii ugu horreysay bay cashuur ku soo rogeen 2017-kii ah in income tax-kaygana laga qaado cashuurihii waxay bilaabeen meheradaha oo dhan bay bilaabeen dabeetana waxay generate gareeyeen oy soo saaray dowladdu soo saartay dakhli fara badan bay soo saartay dakhli aad uga badan 600.25 dakhligii hore ee 2016-kii ka badan bay soo saartay marka taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in lacagtii la siin jiray 500 milyan ahayd oo la hawa la idin siin jiray in kurusima ay qaato 100 milyan iyo 103 milyan inay noqoto ilaa inta u dhaxaysa 118 milyan sanadkan soo socda oo marka ugu horreysa soomaalida qasnadeeda lagu shubi doono waayo hadda ballantii dhinacii soomaalida way kasoo baxday dhinaca kale ee IMF iyo World Bank qaybteeda la yidhaahdo International Development Association la yidhaahdo ee waddamada aadka u liita deeqda siisa iyaduna waa inay lacagta bixiso soft amka la isticmaalo lacagta soomaalida la siiyo ay noqonaysaa marka dakhliga dhinaca uu kasoo kacay kalsoonidii ay abuuri karayeen ay ahay intiina bartaga dhaafo maadaama lacag soo saareen isla markaana dakhligoogu inay kordhiyo farsamooyinka faraha badan u isticmaaleen taa way sameeyeen arrinta kale keentay ku guuleysteen ayaa iyana waxay tahay wax la yidhaahdo public financial management system la yidhaahdo public financial management system waa nidaam ay waddanku hiyaanta badan oo ah nidaam lagu eego lacagta dowladdu ay si wanaagsan ugu soo saarto iyadoo aan madmadow aanu la socon kharashaadka dowladdu ay si wanaagsan u isticmaasho marka waxa weeyaan xeerar shuruuca oo loo sameeyo revenue act oo kale ayaa la sameeyay baarlamaanku hirgeliyaa in dakhliga soo xaroonaya ay uu leeyahay sharci leeyahay in expenditure-ka dowladdu uu sharci leeyahay in auditka si kharashaadka la isticmaalaya in auditing ama dabagalka hanti dhowrka exactly iyaduna leedahay auditing act uu jiro waxyaabahaasoo dhan baa jiro World Bank uu ka caawiyey Soomaaliland gudheedana laga caawiyo laakiin Soomaaliyanteedu aan arkayo inaanay sidii loo baahnaa waqtigan u shaqeyn laakiin koogaas uu ka dheereeyey kii Soomaaliland oo si wanaagsan ku aad mooday inuu shaqeeyey waa kan keenayna in dakhliga iyo miisaaniyadda Soomaalidu ay korodho Soomaaliya dowladdeedu ay korodho taasna beddelkayga ay ku heli karto inay doorkan 5.88 kalsoonidii IMF iyo World Bank ay haato ee dakhli fara badan ay soo gasho taasina waxay noqonaysaa markaa in ay sidii loogu talagalay iyo wejigii hore ee Soomaaliya dowladdeedu ay lahayd ama dowladda Muqdisho ka jirta ay lahayd waqtigan ay aad uga soo kormartay dhinaca miisaaniyadka iyo lacagaha markay noqoto waa tahay firfircooni siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq togan ayaa la odhan karaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya way ka muujinaysaa waayadan dambe dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha arrimaha marka la barbar dhigo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland sida wadahadalladii oo kale saameyn intee leg bay ku yeelanayaa Soomaaliya iyo Somaliland waxaynu ogeyn in wadahadal u socday oo bilaabmay 2012-kii uu bilaabmay wadahadalkaasi stage aad u kakan buu soo maray oo aan horumar marna dhalin hadday noqdaan natiijada communicase-ka ama qodobada ka soo baxay lagu heshiiyey iyo hadday noqon lahayd waxaa lagu macaamilayo marka laga reebo compact-kii guud ee new deal-ka ahaa ee Somaliland Special Arrangement-ku ka abuurmay oo beri dhoweydna Soomaaliya dowladdeedu dacwada ay ka geysay inkastoo wadamadii bixinayay special arrangement kaas sameeyay ay ka qoontada gaarka gaarka ay Soomaaliland sameeyay ay ka diiday laakiin mar hadduu ah heshiiskii Soomaaliya iyo Soomaaliland uu akhriyay yahay oo siyaasad ahaan ay sahiyaan hadday arrimahaas colaadda noqonaysay tu ka raqa taagan hadday dhinaca diblomasiga iyo xiriirka noqonayso hadday dakadii berberay maalgashigeega noqonayso aad ma isugu qabsaday hadday imaaraadkii Soomaaliland maal gelinayay noqoto iyaduna aad hadday arrimaha noqonayso dee dagaalka proxy war-ka ay dhinac wadayeen ay dhinac dagaal wakiileedka ay dhinac wadayeen Gadar iyo Turkiga iyo Iran oo dhinaca oo Soomaalida loo tuumeeyay marka inay dhinaca raaceen runtuna ay u egtahay inay dhinaca raaceen iyo dhinaca kale Saudi Arabia iyo Imaaraadka ah iyo wadamada kale oo Mareykanka iyo ay ku jiraan
arrimaha mandaqada ka jira dhanka deegaanka Soomaalilandna ayagu waqtigan ay ka noqotay qayb weyn ka noqotay oo deegaanka iyo saldhigga military ee bixiye berbera ayaa soo gelinaya amuraha soo gelinaya marka waxay noqonaysaa wax walo Soomaalida dhinaca uga kordha inay u isticmaali doonaan inay Soomaaliland ku waxyeelayaan ama ku dhibaateeyaan ama ay israahdaan diplomatically farsamo ahaan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ciriiri iyo culays dhaqaale ku geliya si ay markaa u weeqmaan dhaqaalaha Soomaaliland u weeqmo siyaasadda Soomaaliland u weeqanto howlaha noocaas ay doonayaan markaa Soomaalida markaa mar walba Soomaaliya wuxuu kordhaan haddii cadawadani iyagu saas u isticmaali doonaan inkastoo iyaga wax gacanta ugu jira oo ay yeeli karayaan aanu jirin laakiin waa suuragal mar walba awooddoodu soo kacdo inay sidaa yeelaan oo dhibaatada gaarsiiyaan laakiin waxay ku xidhan tahay cidda kale dhibaatada doonayaan inay la kaashadaan inay ka aqbasho culaysku Soomaaliland sida ugu yimaado da wayna ogeyn special arrangement-kii ugu dambeeyey oodaynti gaarkeeda ugu dambeeyey in laga diiday oo diida ka diiday marka haddii saa looga diidana waxba dee yeeli kari maayaan laakiin haddii laga ogolaado wax weyn bay yeeli karayaan arrintii awooduna waa bi taagan tahay oo iyaduna runteeda wax badan keeni karta hadday Soomaaliya doonayso inay markaa Soomaaliland ku dhibaatayso wax badan keeni karta inkastoo muxuu ahaa ninkeena halkan jooga ee uu wakiilka u ah Soomaaliland hay'adan aviation-ka jooga Rodol uu sheegay in arrintu farsamo tahay laakiin daawadu farsamana way noqotaa siyaasadna way noqotaa oo awoodu siyaasad weyn bay gashaa soo dhulkuba siyaasad u yahay ibadu siyaasad u yahay marka taana waa laga yaabaa aakhirka in haddii la isku afkarin waayo ay la yimaadaan inay waxyeelo oo maanta weliba gacanta iyaga u gashay waa u suuragal inay taas samayn karaan arrintan hawadu waxay ka mid ahayd qodobadii mar walba laga wada hadlayay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee aad arfa ku lufatay markii horena hadal haynteeduna wuu soo noqday intee in la eg baad la socotaa arrintan hawadu xagee ku dambeysay arrinta hawadu horta taariikhdeedu waxay ka bilaabatay markii hore ee kawa ayaa maamuli jirta wayna ogeyn laakiin bada waxay ka bilaabatay arrintu markii 2012kii laydi Soomaalidu ha wada hadleen Soomaaliland waxay ogolaatay oo hoos martay wax marka dawladda Ingiriisku ay soo bandhigtay oo ah Soomaalidu isogol waa tii la isu keeni jiray la oran jiray Kampala Accord ayaa jiray oo Soomaalida lagu heshiisinayo maamul goboleedad iyo waxa lagu sameeyay Soomaaliland ay ka maqnayd oo Puntland iyo ay hormuud ka ahaayeen iyo dawladda kumeel gaarka ee markaa uu Sheikh Sharif Hogaaminayay galmudug waxa ku jirtay iyaduna galmudug baa ku jirtay jubbada iyo may jirin Hirshabeelle iyo meelahan kale Baydhabo iyo ama Koonfurta Koonfur Galbeed Soomaaliya may jirin waqtiga laakiin kuwan kale u dhan baa jiray marka maamul goboleedada lagu qoondeeyay taas Soomaaliland way ka maqnayd markii dambe aadan waxa yimid tii loona jiray Kalkacyo ayaa yimid markii dambe Garoway One Garoway Two hadana yimid markaasuu dambeytana London u wareegay oo hawsha London u wareegtay Soomaaliland halkii ka soo gashay lagu casuumay dowladda Ingiriiska saaxiib ahaa ay ku casuuntay markaasay ahayd markii Soomaaliya waxa la yiri Soomaaliland waxa la yiri gaar baa tahay waxaanu u baahanahay inuu wada hadal bilowdaan oo adiguna aad authorization bixiso aa in ogolaanshiyo aad dowladda Soomaaliya oo transition period ku jirtay waqti kumeel gaar oo kala guur ku jirtay in kala guurka laga saaro dowlad rasmiya laga dhigo marka dowladda Ingiriiska iyo dowladda Qatar ay markaa dardar weyn ay u wadeen hawsha ay doonayeen oo qayb weyn ka ahaayeen marka Soomaaliland waxay ogolaatay dowladda in miftaax loo wada dhiibo dowladda Soomaaliya iyaduna markaa ay la xaali doonto iyadoo miftaaxii iyo awooddii dowladnimo ee sovereignty-ga ahayd oo buuxda haysata markii taas ay dhacdana waxaa ka dambeysay in dowladda Mareykanku ay tiraahdo dowladdii ayna aqoonsanayn ee aqoonsiga ay kala noqotay 1993kii kala noqotay 1993kii inay tiraa mar labaad baan soo celiyay marka hawadu halkaasay ku dhex jirtay oo marka hawadu waa kuwa qodobadii ku heshiiyey waxa lagu heshiiyey marka in Hargeysa laga dhigo oo Hargeysa laga maamulo oo xarunta ugu weyn Hargeysa noqoto waayo dawo jiraan dal fara badan oo aan caasimadaba laga maamulo xitaa haddii labada dal isku noqonayaan Saudi Arabia oo kale caasimada lagama maamulo hawada lagama maamulo Jidda laga maamulo Riyadna waa caasimada marka wax fara badan baa halkaa ku qaldamay haddana waxay noqotay in ay hawadii si toosa ay lagu wareejiyey maamulkayga koowaad Muqdisho lagu wareejiyey Nairobi shaqaalihii laga soo raray dee hadday isiraadaan siyaasada iyo wax badan baa xigi kara markaa waxaa xigi kara inay yidhaahdaan dhammaan diyaar horta waxay noqonaysaa automatically waxay u noqonaysaa si toos waxay u noqonaysaa in diyaaradaha fariisanaya Hargeysa ay ka amar qaataan Muqdisho ay ka amar qaataan taas waa cadaan waa idin maamulkii xaruntii hawada Soomaalida laga maamulayay halkaasay noqotay diyaaraduhu hawada soo galaysaa halkaasaa
Soomaali waxay ka fikiraysaa inay lacag u keensho maxaad lacag ka heli kartaa diyaaradaha ku dulmara saami intee la eg baad ka heli kartaa marka taasi ku xisaabtamaysa laakiin maamulkii hawadu halkaasuu noqonaya ha fadhiisan hadday yidhaahdaan hadhowtoole maxaa dhici kara iyada udheeda hadday yidhaahdaan diyaaradu ma fadhiisan karaan hadday yidhaahdaan Ethiopian Airlines flightkeega koowaad ha ka dhigato Muqdisho ha ka dhigato flight Dubai ha ka dhigato iyo diyaaradu loo imaanaysa maxaa dhici kara hadhowtoole wadagtaydo xajka oo kale waa kuwii anaga imika wixii ka tagay dowladda Soomaaliya sida dowladaha kale oo kale ay u macaamilaan ayaanu u macaamilaynaay xujaashita oo kale dee halkaasa laga maamuli doona marka arrintani siyaasiyan waa wax weeyaan arrin aad Soomaaliland wixii ay sheegaysay sheeganaysay dhibaato weyn ku noqonaya oo Soomaaliland ay ka hortageyga keliya lahayd 2012 laakiin hadda soo dhaafay waqtigeygi soo dhaafay waqti adag soo galay waa yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu mar walba ku andacoonaysa inay Soomaaliland ka mid tahay Soomaaliya haatanna beeshii caalamka haddaad eegto hay-adihii lacagta adduunka haddaad eegto wixiiba xiriir fiican uu u socdo miyaanay si wanaagsan uga faa'iidaysan karin oo Soomaaliland aanay si ka duwan sida cadaawadda oo si saaxiibtinimo aanay ula macaamili karin si isku soo dhawaansho loo abuuro maxaa ka hortaagin taa arrinta in aad waddan doonayso inuu adiga ka mid noqdo ama aad sheeganayso dhul ahaanshiyaha iyo dad ahaanshiyihiisa aad sheeganayso ood leedahay aniga ayuu iga mid yahay inaad si xun ula macaamisho oo adag ula macaamisho iyo inaad si soft ah oo qabow oo degan ula macaamishaa labadaba way dhacaan oo dowlado fara badan oo adduunka oo dee wax jira ka maqan kala maqan baa jira dowlada Taiwan baa jira iyo China muddo China wuxuu isticmaalayaa xataa nuclearka waa haystay soo jeediyay Taiwan waxa la wixii xuna qabatay inuu hayay iyo Itaal uu hayay oo dhan dowladda intaa leegay halka bilyan iyo 400 milyan oo qof waxay dul dhigatay inay arsaaqada iyo diblomaasiyadda iyo waxa la waxyiida ay ka xidhi karto ay ka xidho Taiwan bay ugu talagashay muddo dhowr iyo 24 sano uu shaqayn karo waxay ku kasbi kari waayeen inay curyaamiyaan iyo jilbaha dhulka ugu dhuftaan Taiwan inkastoo Taiwan dee 19 waddan ay tiraabsan yihiin Mareykanka si toosa ula macaamili jiray waqtiga inkastoo one China policy wax la ilaahday soo baxday oo la ansixiyo taas ay xakiisay in si toosa loola macaamilo laakiin way deeyo dadku way ka aqoon badan yihiin tira ahaan dadku aad bay nooga badan yihiin farsamadiina way naga hayaan marka inagu dee Soomaaliya laakiin dee waynu ka sii taaroonahay oo Taiwan kamay taaroona China kamay taaroona laakiin inagu si badan bay nooga taaroonaa dhinaca aqoonta noqonaysa dadka jaamacadaha ay nooga soo baxay nabadgelyada oo maanka dadka gala iyo nafsada gala oo wax badan aynu ku kala duwanno aan la dareemi karin laakiin si weyn u muuqan kara marka dowladnimada ay noqoto meel colaad ku jirtay dhowr iyo 3 sano colaadda hal sanaad ku jirtay 10 sanadood ee qaadan sahayn maanka dadka ay ka maydhato ama qofku halkii hal sano hadday colaadda kugu socoto 10 sano ay kugu qaadanaysa inay ka baxdo colaaddii maskaxiyanaad ka baxdo marka arrintaasi arrin fudud maaha Soomaaliya waxba kuma yeeli karto sida cad ee tusaalahan usoo qaatayba wax badan kuma yeeli karto cadaawad fara badan oy kuhayso waa un dadka Soomaalida inay aad u sii kala fogeyso oo cilaaqaadka si adkayso dowlado kale oo masaalax jira way jiraan oo dee wadankaysa Soomaaliland dugmi masaalax bay leedahay Soomaaliya waxa uu wanaagsan inay wax wanaagsan la timaado oo Soomaalida dadka Soomaaliya isku wanaagsan oo kala qurtaan marka fikirka uu kula aaminsanahay laakiin dhinaca Soomaaliya intan uu farmaajo dowladdiisu ay timid iyo dabayaaqadii intii uu Xasan Sheekh joogayba kama muuqato dowladda Muqdisho fadhidaa inay doonayso inay macaamilaadka dejiso oo ay si degan oo xasilan ula macaamisho oo ay soo wixii lagu heshiiyey inay fuliso dhammaan heshiisyada dhowey fulisay diplomatically mar walba waxay ku foogantahay inay Soomaaliland ay dhibaato gaarsiiso saaxiibadeeda kaash ka tayso wax walay ka hor joogsan karta ay ka hor joogsato laakiin dee Soomaaliland muddada ay oo imika 2-3 sano gaaraysa 2-8 sano mar inay dagaalka adag inuu Soomaaliland ku socdo Soomaaliland dhaqaaleyagiina waxba iskama dhibin oo u socda qadiyadeedu waxba iskama dhibin fogaanshina way kasii fogaatay ma sidii hore ahayd weligii hore ahayd aad bay uga sii fogaatay marka Soomaalida dhinaca xamar joogta ee siyaasiyiinta bay tusaysaa inay fahmaan oo tusaale wanaagsan ka soo qaataan maxaa ku dhacay wadamadii kale ee sidaasoo kale yeelay intii ku xoogga weynaa maxaa ku dhacay markii waxay sameeyeen qadiyad ahaan maxaa ku dhacay iyagu isweydiiyaan bay tahay isbedelaha ka socda gobolkan geeska Afrika aynu barnaamijyo horena kusoo qaadanay dowladda Ethiopia oo ah xoogga ugu weynee mantaqadan gobolka geeska Afrika
isbeddello waaweyn baa ka socda oo wadarkaysa ra-iisul wasaarihii Ethiopia Eritrea ka degay iyadoo waxa dhex yaalana aynu ogeyn dhowr bilood ka hor ama sannada ka horba miyaanay ka dab qaadan karin soomaalidu arrimahaas oo kale oo isbeddelada aanay ka mid noqon karin? Ethiopia iyo Eritrea waxay ahaayeen laba waddan oo waqtina isku mid ahaa, waqtigan dambe oo dhan dee kala laba waddan kala ahaa oo 1983 bay kala baxeen. Waxaanay ahayd dekedda keliya Ethiopia ay weligeed bay isticmaali jirtay markii ay isku jireen, ay isticmaali jirtay bay ahayd. 1983 way kala baxeen, 1989 Holandi Baarlamaan ayaa bilaabatay. 20 sano oo goob dekeddaasi labada waddan xiriir ma yeelan. Ethiopia waxay u adeegsatay awooddeedii dhaqaale, awooddeeda culayska waddanku u leeyahay dhinaca tirada iyo baaxadda jasmiga u leeyahay iyo dowladdiisu siday tahay iyo militarigiisu u yahay, wuxuu adeegsan karaa waddan kale inuu culays ku saaro oo jaar yihiin. Ethiopia intaaba waxay u adeegsatay inay Eritrea jilbaha dhulka ugu dhigto. Runtii wax badan way yeeshay, laakiin dekamay takhallusin. Maanta waxay garowsatay inay u baahan tahay dhaqaalihii waddu aad u koriyay dekado fara badan u baahan tahay. Waana tan hadda samaysay isbeddelkan, inkastoo muddo dheer soo socday oo EPDR uu muddo dheer soo waday oo 150 qof loo saaray 2 sano ka hor oo labada dhinaca Eritrea 150 qof baa laga saaray, dhinacan kale Ethiopiana 150 qof baa laga saaray, 300 qof baa ka shaqeyn jiray in xiriirkan baadhama wax laga gaaro. Horena dee Algiers, magaalada caasimada Algiers ee Algeria, waxaa lagu gaaray heshiis 2002 inay dhulka Ethiopia leedahay oo markii UNTU dee qaraarkii ay soo saaray waxa ahayd resolution-ka oo dhulka waxaa la Eritrea Ethiopia faraha uga qaad. Ethiopia diidanayd, maanta way garowdo way siisa. Heshiiskaasina wuxuu sameynayaa dayn aan la qaybsado wixii la lahaa dekeddii la qaybsado, dirba way soo saareen in la adeegsado dekedda, iyaguna diyaaradda Ethiopia Airlines ay adeegsadaan, waddadiina la isku furo, safaaradana la kala furto. Haa, run weeye, soomaalidu way ka faa'iidaysan kartaa oo wanaag way ku abuuri kartaa, laakiin wanaagu dhinaca uu ka imanaya mar walba maaha Somaliland maaha. Waxa uu ka imanaya Somaliland waxbay tabanaysa, dhibaatooyin fara badan baa lagu sameeyey, tacadiyo badan baa lagu sameeyey, waxbay ka cabanaysaa weyn oo leedahay waxaan uga baxay dowladdii Soomaaliyeed, saasaan uga baxay. Dowladda Soomaaliya ee laga baxay 1990 bay tahay inay siyaasad cusub oo weyn oo qancin karta la timaado oo qadiyadan Soomaaliland ay sheegan isla liqda ee goonishutaaga gebiga gaba laqdo khaarijisataa, iyo in aanay la iman karin taasoo dabeetana ay si kale ula macaamisho ama ay sii deysa. Laakiin waynu isku dul dhimanaynaa oo waynu isku dul eedaadaynaa. Siyaasadaasi dadka Soomaalida way dib dhigaysaa, aad bay u dib dhigaysaa siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, mujtamac ahaan, aad bay u dib dhigaysaa. Taana waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalidu ka waantoodo, waayo waxay soo kordhinaysoo siyaasiyan inooma muuqato. Waa tahay iminka Soomaaliya hay-adihii lacagta ee caalamku waxay ka dhaafayeen deyntii hore ee lagu lahaa si ay uga dhaafaanba, waxaana la siin doonaa sida ifafaaluhu yahay deyn cusub, dakhligii baa kor u kacaya, horey u socotaa. Haddii dhinaca Soomaaliya laga abuuro fursado waaweyn oo dhaqaale iyo horumar, inagoo haatanba og in dad badan oo reer Soomaalilandihi ay tageen Muqdisho, waa u shaqo doonteen oo u shaqo tageen oo dhalinyaro u badanay, suurtagal ma noqon kartaa in markaa taasi ay saameyn taban ku yeelato Soomaaliland oo dad badan oo aqoon leh ay dhinaca u janjeersamaan oo xagga ay qabtaan, sida iminkaba wasiirkan maaliyaddu ee qorshayaasha wadaa uu dhalasho ahaan kasoo jeeday Soomaaliland oo kale? Arrintaasi waa haa iyo maya labadaba, maxamed oo aniga way ila muuqataa. Soomaaliya waxaa ku nool dad aad u fara badan baa ku nool, shaqalaanta Soomaaliduna way ka badan tahay 156 way ka badan tahay. Muqdisho oo keliya dowladu fadhida, maamul goboleedyo fara badan oo mid walba baarlamaankiisa leeyahay, wasiiradiisa leeyahay, madaxweynihiisa leeyahay oo kala go'an, oo aan xataa miisaaniyadana ka sheekeynna hadda, maaha miisaaniyada ay wadaagaan, waa miisaaniyada Muqdisho keliya inuu ka sheekeynayna. Waxaa laga hadlayeelayay dowladda Soomaaliya dee loo soo celinaya oo deedii la macaamilaysa waa Muqdishod miisaaniyada taalla weeye keliya, yaa inta yar agagaarkayga ku xeersan, maaha miisaaniyad Soomaaliyeed maaha. Fursadaha waaweyn ee wax abuurmi karaya dee budla waxay doonaysaa in fursad loo abuuro dad baa ku nool Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo meelahaasoo dhanba waxay doonayaan in fursad loo abuuro. Soomaalida in fursad loo abuuro oo dee Soomaalidii kale Soomaaliland ka horreysa,
لكن وارون وواحد شرد الشمال لان انت نبض هيدا كان معضى على ايضا فربضنا وقاركود فربضنا هل كانت تجي يجي وارون ويتيجي كرعي يعني عضي فرصة عبورن عبورمان دو يتيجي ينسيد عضى بقى يوتقع لكن قد يد الشمال الان محيي الكرتا الشمال الان الحمد وكليل لك بطل الدوية ده كلنا ولو قلت هريبا الدوية ده كلنا ولو قلت هريبا الإمارات كي تشوغان سعودي كي تشوغان يوروب ودن بي تشوغان مريكي بي تشوغان ميرو بوسي بحيا ويسيوق الغلايا و برين درينيج كاس اما مسكحا بحيا وي نقو تشيران وافريكون دبار دبا تدا ساعي ستا نيجيريا ودا كوكو قانيسان افريكا داد كوكو بادن باكا بحيا مانت تراهان كبحيا برسنتيج كوكو ما بدنا ساميقا لكن تراهان ساقا كوكو بادن داكا بحيا وادي تليانيقا نيجيريا كسيو قرقيانا دوكتا شدال لو لي ودا كسيدان شدال كوكو بادن ديو دي سو سارا مركان صوماليا وحي صومالي لا كوم كنتو وقد يدد يو غونيشوتان كيغا يو اني نبد هشو شقير ابوري كرتو اي كغا ساري كرتو اي ديباتو كو غارسين كرتو معقول مرنبا ما نقونيا رو ما هاري واي صوماليا تشاينو هيم كتسالان او كان تي خوغ دقاليس و دقالها لبادا دوك هل مر بي مادين شنكون يلح بقول او كمبريو كو هو وين waxa ka shaqa abuurmo shaqa abuurista ay sameeyeen 7 iyo 7600 milyan oo qof oo chinese ah ay shaqadooda abuurteen ay iska minida shaqadooda abuurey tii waxba ma yeelan qadiyadii taiwan waxba ma yeelin tibet waqtooda oo dalalamo joog waxa la wax yeelin ma jirto qadiyad aad waxba yeeli karmayso shaqadooda tagaysan oo soo noqdaan qaar badan oo hor u tagay oo waaweynaa oo qof fara badan laha oo dalkan oo 100 jeer ka jilaysan ka tagay ayaa ka soo noqonay koono oo soo noqon doona laakiin waxa uu wanaagsan Soomaalidu hadii ay wax isla gaariyaan in ay nabadgelyo iyo naruuro wanaagsan wax isku la gaaraan oo hadii isku imanayaan wax weyn ay isku imanayaan oo ku heshiinayaan dhibaato kale oo tii lamidaan ku dhicin ay isku imanayaan hadii ku kala tagayaan ay la yimaadaan qurux wanaagsan ay ku kala tagaan laakiin aynu istul saarnaano inuu isla yeedaano adduunada ka hadno waa dhibaato Muqdisho soo gaaraysa oo Kismaayo soo gaaraysa oo Garoow soo gaaraysa oo Baydhab soo gaaraysa oo Hiira soo gaaraysa oo meel walba Soomaalida koonfurta degta soo gaaraysa halkana soo gaaraysa la isku dul yeedaa iyo weeyola waa tahay kaasi waxa uu ahaa Maxamed Haaji Maxamuud oo nala falanqeynayay hay'adaha caalamiga ah ee adduunka u qaabilsan lacagta iyo xiriirka ay la yeelanayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo kor u soo kacaya iyo saameynta iyo markaasi sida ay gobolka wax uga bedeli karaan aad ayaad u mahadsantahay Maxamed adiga mudan aad iyo aad u mahadsantahay